قدوميها كما عدا ومدى صوماليا دكتر محمد أحمد شمعالو ومانتا شرجرات قبتي حرون كما عدا أس أيا كهلي قرال دوان كسو بحي حفيس كانت دور كقودي قران كا قرال كاس أيا قيب كميدا لغو حسي كما عدا ومدى وغهرين قدوميها كما عدا أيا كورمي وربحنتا سيلاق قدبي كما عدا أو هيد إنا استعمالين لعق أن صومرين قسنة الدولادة وربحنتا مالدو صوب حضي waxay jaamacaddu warbixintu ay leedahay jaamacaddu waxay aruurisay lacag lacagtaasna waxay isticmaashay ayadoon khasnada dawladda soo marin qodobka 13 dhibic 2 dhibic 12 1.2 in lacag inta leeg aan aruurinay aan isticmaalna anagoon dawladda ma taqaana dawladda soo marin intaas aan ugu leeyahay laakiin ماشا تنا لغما ايدين جا لعاق تاسو ان سي شرعيكا بحسن لو استعمالي سيدو كالي دكتر محمد احمد شمعالي قدوميها كام عادة ومدى سوماليات ايا شيغة ان دولة داي كلا ساري سو ياغا ايا حفيز كانت دورك قودي قرنكا وحاجر مركا لبيه ايا دو دو دولة دا هدى سوق افسدان لابا شرعي هدى سوق افسدان كلي شرعي دا كلا ساري جيري دولة دا كلا ساري سو انيغا ايو غريقان خد ارنتا ee hanta dhowrka guud arinta hadda noo dhaxayso waa lacagtan inaad qabataan haddii aad qabateen waxay ahayd inaad soo marsiisan xasanada dawladda iyo qasanada dawladda inaad marsiina maahan waxaan anigu leenahay waaye ayakuna sharci bay ma taqaan haystaan anigu sharci haystaan sharci aan ku kala baxeynaa laakiin adiga waxaan idinku yeernay in muxuu ahaa mowqifkan ku saabsan in jaamacadda umadda waxaa laga yaabaa in la tuhmo in la tuhmay laakiin tuhmada inaan cadeyno mowqif aad ka istaagno ayaan maanta isugu keenay yeernay anagu ma hayno meel hanta dhowrkoona oo kuida jaamacadda lacag bay lunsatay maxamed abdinaasir ayaan leh universal tv muqdisho